doorashada golaha deegaanka ee Buu-Hoodle ee Puntland ayaa waxaa habeenkii xalay ay ka dhacday magaaladaasi Buu-Hoodle halkaasii oo xubno ka tirsan golahaasi lagu doortay. Warbixinta warka Axmed Nadiif ayaa inooga soo diray magaalada Buu-Hoodle. Doorashada golaha deegaanka ee Buu-Hoodle ee Puntland waxaa ka soo qayb galay saraakiil ciidan mas'uuliyiin ka socotay dowladda Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee Buu-Hoodle. Waxna doorashadanu ahayd hal wareeg, ugu dambeyntii ku guuleystay Salabaan Aadan Cilmidheel oo noqday guddoomiyaha golaha deegaanka Puntland ee Buu-Hoodle. Waxaana halkaasi ka hadlay saraakiisha ciidanka ee Puntland, guddoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland iyo weliba mas'uulka xilkaasi ku soo baxay Salabaan Aadan Cilmi. ee goolka cayn waxay doorteen oo garteen inay doortaan Salabaan. Waa ku raacnay, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno guddoomiyaha cusub, haddaanu nahay ciidanka booliiska iyo ciidamada qalabka sida. Annaga haddaan nahay ciidamada qalabka sida ee gobolka cayn, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si fiican oo dadaal ku jiro oo wadanimo ku jirto inaan la shaqeyno. Maanta waxaa weeyaan waxaad moodaa inaynu sidii hore wax badani ka bedelan yihiin nasibuleer in badan ma aynaan lahayn fasal, hase yeeshee maanta waxay inoo samaysay maxay maamul cusub oo hadda maamulkaasi waxa weeye waa consulka. Consulka haddaan deegaanka ama gobolka aanu lahayn consul, waxa weeyaan wax badan baa ka dhiman. Consulka la doortay oo soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, waana wax naga maqnaa. waxaan ahay mid ka mid ah guddoomiyaha musharaxiinta u tartamisay tagada guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Buu-Hoodle. Taas oo ku soo baxay oo lagaga guuleystay mas-uul runtii aad iyo aad jagada u qalma Salabaan. Marka waxaan baliyo waan la shaqeyn taageersanahay anoo ah musharaxiintii dhar markii hore sheegtay inay magaraysaa u sharaxan yihiin jagada markii dambena ka tanaasulay. halkan waxaa lagu doortay guddoomiyihii degmada oo saddex kale ayaa la tartamay. Doorasha ayaa meesha ka dhacday. Doorashadiina waxaa helay Salabaan Aadan Cilmi. Marka doorasho cadaalad ah baa sidaa u dhacday. Waxaan awood u leeyahay oo Ilaahay igu galladaystay dulqaadka waan ku hogaamin karaa dowladnimada. Waxaan ka codsanayaa golaha shacabka ee degmada Buu-Hoodle ee sida dimuqraadiga iyo xorriyadda u fadhida in laysiiyo codka si kalsooniya, aniga oo ballan qaadi doona inaan hogaamin karo degmada Buu-Hoodle kulana tartami doono magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha. Si kastaba ha ahaatee, golaha deegaanka ee Buu-Hoodle xalay lagu doortay magaalada Buu-Hoodle ayaa waxaa horyaala shaqooyin cusub. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buu-Hoodle.